dhalinyaradii. Hawshaas runtii sanadkanna waxaan rajaynaynaa in 80% ama 90% aan ku guuleysano. Dhalinyarada camal ahaan baa u kulli u geystay waxaan. Runtii dhaqamada waddankeena ka jiri jireen maaha, marka insha Allah hawshaana gacantaan ku hayna in dhalinyarada aanu tartano ciyaareed u furo oo xaafadaha looga furo. Faashashkan haddana nimka qaar baan la ballansanahay, rajaynaynaa in dhawaan ugu soo wareejiyaan. Runtii odayaasha, cuqaasha iyo gudiyada xaafadaha iyo garaacsatada iyaguna hawshaan nagala shaqeynayaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhalinyaradu waa dhalinyaradeennii, xaafad waliba way soo war haysaa. Marka runtii iyaga laftoodaaba is abaabuleen noo yimi kooxa badan oo yidhi waxaanu doonaynaa in naloo qabto tartamo ciyaareed. Marka faashashkiina dhowr kooxood way nagu soo wareejiyeen, qaar kalena hadda waanu la ballansanay, arrintaasina meel fiican bay noo maraysaa. Geesta kalena Barasaabka waxa uu sheegay dabagal ay sameeyeen inay ku guuleysteen oo ay soo xireen ashqaastii gawaarida xadi jirtay, iyagoona ku guuleystay kooxihii shabakada ahaa ee barnaamijka ka shaqaysan jiray. Waxaanu sheegay inay dhowaan horkeeni doonaan maxkamadda. Arrinta gaadiidka la xado runtii waa arrin soo noqnoqotay sanadkan dhammaaday, weliba aad moodaysay 2018 inay soo korodhay. Runtii dabagal badan baan ku sameynay, waanan ku guuleysanay alxamdulillah. Anoo kaashanayna ciidanka booliiska, waxaan u soo xidhnay 9 qof oo runtii markaanu qabanay qaarba kuwii kale ay sii sheegeen oo ay ku jiraan kuwii furayaasha baabuurta lagu xado sameyn jiray barnaamijka. Runtii intii aanu dadka gacanta ku dhignay hoos bay u dhacday hawshaasi. Dee kolley waa caasimadu way ballaaran tahay, way iska jirayaan kiisaskaasi way dhacayaan, laakiin waxaa jiray kooxa shabakada oo isku xidhan oo barnaamijka ka shaqeyn jiray. Waan ku guuleysanay booliiskana gacanta ku hayay, kulli dhowaana sharciga la horkeeni doonaa oo maxkamadaha marka ay xukunka kama dambaysta ay ku ridayaan warbaahinta way la wadaagi doonaa insha Allah. Barasaabka gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Axmed Cabdi waxa uu sheegay inay gacanta ku dhigeen nin Pakistani ah oo baraha bulshada soo dhigay gabdho, isagoona sheegay inay ninkaasi sharciga horkeeni doonaan uu haatanina ku xidhan yahay xabsiga. Jiraan dad badan oo ajaanib ah waddankeena jooga, waddamo jaar aynu nahay baa jira oo qaxoontiyo ay runtii sida Yemen oo kale oo qaxoonti fara badani uu ka jooga dalkeena. Itoobiya oo aynu darisnahay oo waddan ballaadhana dad badan baa inagala jooga, waddamo badan aynu jaarnahay, dad badan oo ajaanib ah ama ganacsi u yimi ama shaqo u yimi waddankeena ama hay-ado shaqeeyana way joogaan. Runtii in la ilaaliyo anshaxa iyo dhaqankeena iyo diinteenana waa waajib uu igmaya qaranka. Hadda waxaan gacanta ku dhignay oo xidhan nin Pakistani ah oo baraha bulshada soo dhigay sawiro gabdho, runtii qaarna ajaanib yihiin qaarna ay waddankeena u dhasheen. Runtii markaan dabagal badan ku sameynay, waxaa ciidanku ku soo qabteen berbera, waanu xidhan yahay cid kasta oo dhaqan xun oo diinteena iyo karaamadeena iyo sharafteena meel kaga dhacaysa samaysana, waxaanu diyaar u nahay inaanu sharciga horgeyno. Yaasir Axmed Cabdillaahi, Yaasir Rashka, Sumnews TV, Hargeysa.